maanta wixii meeshaan ka dhacay dad qadaynaya oo ahla oo iska warsanaya arrimahooda in ciidan lagu soo fasaxo saraakiisha lasoo diray waa la amraa hawshaas galabaa la yidhi inkastoo farsamadu ka khaldantay oo xataa haddii lasoo diray farsamada ay ku galeen ay khaldan tahay waan ognahay meesha laga soo diray bismi illahi raxmaan raxiim waxaan halkan ka salaamayaa ahalka halkan maanta isugu yimid ee muujinaya dareenkooda ku aadan wixii ka dhacay 22 November 2021 magaalada Dhuusamareeb oo ahay boob qaawan boob aan kastuuma ku harsanayn waxaan la yaabnay doorashaa dhacaysa la yidhi doorashadu doorasho dadban weeye 100 qof ayaa wax dooranaysa 100 qof oo wax dooranaysana waxaa soo xulaya nabadoonka beesha kursiga iska leh asigoo la tashanaya nabadoonada ugu hooseeya marka ilaahan idinku dhaarshay ayadoo nabadoonkii saxiixa ahaa ee beesha u dhashay uusan erga soo gudbin erga uusan soo gudbin oo asigii laga tegey oo ergadii uu diyaariyey laga tegey oo dad soomaaliyeed soomaali kala duwana la qortay ee diyaarada la saartay ee Dhuusamareeb la geeyey haddana la leeyahay kursigii beesha tan waa lasoo doortay ihaano ka weyn iyo karaamo ka weyn ihaano ka weyn iyo karaamo dil ka weyn aan uguma ogi waa wixii laga dheedhi lahaa waxaan idinkugu baaqayaa ahalka inaad arrinkaas ka dheedhisaan arrinku maanta ma joogo xildhibaan la helay iyo xildhibaan la waayay ma joogo in laydinku tumo karo oo 100 sano ee soo socota sidaan laydinkugu tumo karo aad jidinaysaan amba aad ka hortegaysaan sidaad u dhaqantaana muhiima maanta taa baan intaas ka leeyahay waxaan sidoo kale aan sidaa uu sheegay musharaxi iga horreeyay axmed nuur markaan maqalnay oon xaqiiqsanay boobka intaa la-eg ee lagu kacayo annagu safara ayaa qaarkeen galay meeshii kursigii ila ayaan tagnay waxaan soo xaqiijinay boobka iyo sida loo boobayo kursigii iyo dadka boobaya waxaad aragteen inaan miidiyaha ka hadalnay dadkii si kookooban iyo si guudba waa ula hadalnay wixii aan ka digaynana way dhaceen oo ahaa boobkii iyo kufsigii kufsiga aad maqlaysaan kufsiga kaliya looma adeegsado waxa aad u taqaanaan wax kastee xun ee si qaldan lagu qaatay baa la yidhahdaa kufsi marka hadda markii aan soo noqonay oon dadkii u sheegnay waxaan dadaal gelinay in lays abaabulo si saxna meeshii loo tago odayaashii iyo ergadii meeshii tagaan intaa kadib odayaashii ergadii oo bixi raba oo eleboorka bixi raba haddana la handaday qatar ayaa la geliyey naftooda musharixiintii qaar ayaa la handaday oo waxaa loo sheegay inaysan nabad uga soo noqonayn Dhuusamareeb ahalkii oo dhan ayaa la handaday waxaa hal haysku ahaa aniga haddaadan ila jirayn naftaada ayaad weynaysaa oo nabadoonada lagu yidhi oo nabadoonka lagu yidhi waxaan halkan ka caddaynaynaa hadday wax gaaraan qof ka mida waxaan u haysanaa sargaalka wax loo boobay hay-adda uu ka tirsan yahay iyo fila soomaali aan u haysanaa maxaa yeelay si cad baa loo handaday noo booba noo xalaaleeya erga aan tolka u dhalan tolka aad odayaasha u tihiin erga aan u dhalan iyo askar noo xalaaleeya ayaa loo handaday naftooda qatar la geliyey guryahoodii la tegey ayaa asaa ciidan loo diray waa lagu xabadeeyey waa lagu rasaaseeyey ayagii baa naf ahaan loo handaday waxaas oo dhanna waxay u dhacayaan si loo boobo kursigii ayagu ay ku aseesnaayeen oo ay xaqa u lahaayeen qofka u shaqaynaya 4 sano soo socota inay doortaan intaas kadib sida laydiin sheegay howl baa noo socota dacwo baan gudbinay oon guddigii doorashada heer federaal u gudbinay nasiib xumo guddiga heer federaal asna wuxuu isku bedelay askar taliska nabadsugida laga xukumo macal guddoomiyahoodii inkastoo qaar ka mid oo rag fiican ay ku jiraan laakiin guddigaas madaxdiisa soomaalida kale waxaan u sheegaynaa soomaaliyay doorashaha ku aaminina
anaga soo xaqiijinay nin la soo wacayo anaga la fadhinana waa la soo wacay markii gudigu inta go'aan gaareen warqadii qoray rabeen joojinta kursigana waa la soo wacay jooji baa la yiri hadii aba safiir loo balan qaaday ama qarash waxaan idin sheegaynaa kursiga ninka meesha jooga wuxuu ka amar qaataa taliska nabadda Soomaaliya taliskuna waa dugtiin oo meesha ka amar qaataa dugtiin waxaan rabnaa markii aan halka amshay dadka Soomaaliyeed naga dambeeyo la boobi doono waan u digaynaa gudiga sharafta leh gudiga doorashada ee akhyaarta fiican ku jiraan ee la soo dhaweeyay nala shaqeeyay waa idinka ognaha qalbiga waa idin mahad celiina laakiin gudoomiye ma haysataa inta kadib maxaa nala gudboon waxaa nala gudboon shucuurkeena in la muujiyo shucuurka aad bay muhiim u tahay maanta hawsha ka bilaabanaysa inay socotaa la rabaa inaad laydin dhici karin inaad u sheegtaan aad rabaa Soomaali kuwa hamiyey oo inay dhici karaan hamiyey inaad u sheegtiin aad rabaa kuwa wax soo kuwa ahalkiina idan ka mid ah sanuudu qaaday ee maxaan ku iraahdaa kursigiina waxa aan macnaha lahayn dhaafsaday saad ula dhaqmi laheedan inaad ka tashatiin aad rabaa waa idin xumeeyeen si akhlaaq darraa oo aan ahalnimada ka baxsan ayay idin mateleen waxay goobjoog iyo marqaati ka noqdeen dhacii kursigiina lagu dhacayay oo beelo Soomaaliyeed ee kale lagu siinayay maxaa yeelay kursiga maanta hadii dadka aad sheegteen oo beeshaani ay u codeeyeen xaqay biri ku yeelan karaan aad dilay keensan karaan codey iska duubi karaan video iska duubi karaan kursigii adun kuma lihidin baa laydin dhihi karaa xataa qatarta uu kursiga ku jiro waxaan rabaa marka inaad howlihiina wadaan howlihii sharcigana waa wadeynaa waxaan kaloo idiin sheegaa dalkan meel kale inuu u socday ay u badan tahay nimanka xukuma ahay doorasho diid weyn doorashada marna si dadban ay ku diidayaan marna si toosan si toosa horey ugu diideen waa ka diidnay badbaado qaran baa ka diiday haddana si dadban ay ku diidayaan maxaa yeelay dadkii bay dhacayaan dadkii bay isku dirayaan dadku inay kacaanay rabaan waddanku fuudo galo laga yeeli maayo dadku iyo dalku wax garad buu leeyahay gacmaha laydin qabanayaa haddaa diidaana indhaha laydin qabanayaa ishiina waxay ku quus qaadato way u badnaan laydin tus waxaan kusoo gabagabaynayaa maanta wixii meeshaan ka dhacay dad qadaynaya oo ahala oo iska warsanaya arrimahooda in ciidan lagu soo fasaxo saraakiisha lasoo diray waa la amraa hawshaas galabaa la yidhi inkastoo farsamadu ka qaldantay oo xataa haddii lasoo diray farsamada ay ku galeen ay khaldan tahay waan ognahay meesha laga soo diray waxaan u mahad celinayaa halkan wasiirka amniga qaranka xildhibaan cabdulaahi maxamed nuur oo kaalin weyn ka qaatay inuu kala badbaadiyo shacabka iyo saraakiishii lasoo qasbay inay isku dhacaan laga shaqeeyey waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo aan la xiriiray oo asigana hawshan qayb weyn ka qaatay oo wasiirkiisa amniga oo isaguna in la kala badbaado dadkaana ay gowshooda qabsadaan waan idin ognahay dowladduna waa taa dowladda haddii ra-iisul wasaaraha qaranka uu ogol yahay kulankeen oo wasiirkiina amniga uu ogol yahay oo taliyihii booliiska oo aan la hadalna uu ogol yahay oo taliyihii gobolka banaadir uu ogol yahay saraakiishii hoose in filla soomaaliya ay soo wacdo oo taliye saldhig ay soo wacdo ay tiraa beesha halkaa ku shiraysa khatar geli waxaad ka fahmi kartaan dalkan meesha uu socdo khatarta dalkani ku jiro iyo fawdada iyo commander orderkii oo khaldamay bay ku tusaysaa maxaa madaxweyne iyo taliye saldhig isku geeyey saraakiisha qaar waxayna dhaheen madaxweynahana soo wacay qaar kale waxayna ugu dhaheen la taliyaha amniga qaranka madaxweynahana soo wacay maxaa u geeyey intee saraak waddankiyaad fahmaysaan meesha laga khaldayo waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa akhyaarta waxaan kaloo halkan aada uga mahad celinayaa adeer muuse suudi oo waxa soo socda sheegay adeer muuse hawshaadi hadday bilaabatay soo fariiso aada iyo aada baad u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shiil macmiil ma ogtahay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa
dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store ama Play Store mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adiga oo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali number sireedkaaga ee Dahab intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan 126 dollar oo caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawli kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya Abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ee Dahab iyo bangigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa Abka Dahab Plus adigoo dhammaan xidmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus